فرين عاد وعيست شيء ساء أما معنا يا حمبارسد برنامج كم واحد كعد سنة يا إن هذا وضع شعر قريسان برنامج كني وكدوين يا كوي هرين وذاك شرني قف كستا أو هل كاي كشرة هالشعر قريو أسي جرسية تذكره and وعند سو كدوين إن information حقيقة قاب كورد عاي دلكي كدا عاي مجال تشيكشيكا حلايتو لابد أن يرى لغا أفضوباي غريغو دي أي أفضوبين رق نيو بوليسة أو حوية دريسكو دي إي دريشدو دي إي شخصية دو دي لغران أيو أي كوكا حايستين إن إيهين عيدامة دي دولد دي أمنيقا أي كشاقين أيان إيهان أي ورايسان أيان ورايسي كدب أي سوعلين أيان دابدتنا أي سوعليين لأن يرى دي أول قورعي oo jirkooda mindi iyo waxa weeyaan qalab aad lagu dilay jirdil ay u dhinteen lagu sameeyay ay ku soo qubeen meedkoodii xaafadii markii hore ay ka qaadeen ragii soconayay ee bad qabay ee sheekeynayay ee shaqaysanayay ee caadiga ahaa waa sheeko la yaab leh way soo dhacdaa oo waxa weeyaan iyo taagti iyo timirti nimba kaartada dagaalku meesha ay dhigto ayuu isleeyay wax ku dhacso halkaas uu isleeyay halkaas aad ku guuleysanaysaa halkaas uu isleeyay faa'iido kugu jirta halkaas uu isleeyay waad ku argoosanaysaa halkaas uu isleeyay ku dagaalan halkaas uu isleeyay ku dagaalan waxa sal la yaab leh kaarta xumada meesha ka dhex muuqata siyaasad xumada aqli xumada fulinimada keentay in ciidamada dawladdu ay la dagaalamaan dad gaara reer gaara cid gaara iyagoo iyaguna cid gaara oo kale ah hada waa saraakiil hada waa ciidamo hada waa kuwii shaqaalaha dawladda ahaa ee loogu talagalay inay amniga iyagu ka shaqeeyaan iyo dadku siday isugu soo dhaweyn lahaayeen boorbalayn kasta oo hore u dhacayba waxaa daba su-aashayn isweydiinaynaata intee kadib dawladdan iminka jirtee ama la doortay ma og tahay maraali bay ka tahay miyay kula socotaa xaggey wax ka jiraan waxaan xasuustaa maalmihii la doortayna cagjar khudbadihii uu jeediyey waxaa ka mid ahaa si waxaan u dhegaystaa hadalladii afkiisa laga hayay waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintiisa kale uu magacaabay wasiirka madaxtooyadu ka mid yahay hadalladay jeediyeen waxaa ka mid ahaa waxaan maanta la kulannay beesha degan ee waxa weeyeen tulli guuleed berina waxaanu la kulmi doonaa beesha reer jincaseli waa hadallada xinifta colaadda ama beelabadan beelood waxay isku haysteen sii buunbuuninaya awoodda sii siinaya siyaasadaysan ee kaartaysan ee dadka la doonaya in qalbigooda lagaga dhaadhiciyo in labada beelood midina jincaseli degan tahay oo leedahay midina tulli guuleed leedahay dhulkana aanay wada lahayn hadda hadalkaa fahma qiimaha uu leeyahay iyo qaabka loo dhigay iyo siyaasiga ka hadlaya sida uu uga hadlayo si waxaanu fahma waa xukuumadda in cagjar maaha tii hore cabdi ilay waxaan idin kala hadlayaa falkan dhacayna waa intii in cagjar joogay saraakiishan wax laysayna waa xilliga in cagjar filimkuna waa xalayto ee maaha maalin hore maalin hore maaha waxaynu waraysanaynaa mid ka mida eheladii inamadaas goob jooge waxa uu arkay waxa uu maqlay iyo waxa uu soo taagnaa sida ay u dhacday isagu inooga warrami doona bartanna waan ka soo qabanayaa waa diyaar sheer gareeya all of you is with a garcia waxaynu doonaynaa bal ina cagjar inuu fariinteena si waxaanu arko dadka hadalkooda dhegaysto laba mid ay noqoto baynu doonaynaa horta aniga maantaan yaro kaftamay sheeko yar baan idiin dhex gelinaya weligay wax geri leeda ma maqal wallaahi been idiin sheegi maayo wallaahi ninkaa weynee imika soddon jirka abaana weligay maan maqal wax geri la yidhaahdo weligay sanadkan baa igu horeysa anigoo meel baadiyaa jooga oo baali dhaya iyo tuulo habreed iyo la yidhaahdo dhul aydan magacyadiisa waxba ka garanayn bilaa caleeg haddaan xitaa idinka sheekeeyo oo geel jira oo caagad caanaa sita oo macawis yaroo gaaban iyo kaba maasa xidhan ayaa waxaa iga soo horbaxay oday weyn oo ordaya dabadeetana odaygii baan ku idhaadeer maxaa dhacay oo macolaad baa jirto ninka miyaa la soo eryaday oo su-aalo badan baan isweydiinayo nio muxuu loo ordayaayo
odaygii wuxuu igu yidhi war adeer ilmo yar baan waay haye laba casho waan raadinayo ilmihii yaraa raadkiisii baan raacayaayo qof baa soo qaatay ilmaha yar waan gartay qofkii ilmaha yar iga soo qaatay caynkan oo sheekadi baa nala gashay odaygii baan waxaan ku yidhi oniyow xaggaad adugu ka timi meel ebleeyo meel halkaa leeyadaan ka yimi haye waanu is waraysan odaygii waxaan ku yidhi qofkan ilmaha yar kaa soo qaatay dad qalbaa waxaan maqli jiray un dad qalbaa wax cuna tan kalaa caynkanba ma dad qalbaa ma waraabaa maxaa ma tuug soo xadaybaa maxaa jira wuxuu igu yidhi waxaa deegaanada iyadaa jooga oo lagu yaqaanaa niman la yado aabe yunis hadalkaygaa dhegaysta aabe yunis oo dadka cuna wallaahi inaan wax kalaygu oran niman aabe yunis la yidhaahdo oo dadka cuna baa deegaanada iyadaa jooga waan yaaba waxaan ya aabe yunisku markaa ma sida orgobka oo kale baan ku yidhi ma orgobka oo kaleba ma orgobba ma carun waxaan maqlay qoryees maris waan maqlay orgob waan maqlay wareebow baan maqlay dad la yidhahdo waraaba iska dhigaanboo sida waraabahay gogogyo u socdaan marka aabayonisku ma qayb qaybaha ka mid ah oo iyaguna qaybaha la socdaba baan ku yidhi mogta marka ma garanayn anigu qaabiyoniskani muxuu yahay ma qofba ma laba qofba ma saddex qofba ma afarba ma gruubba ma kooxba weligay ma maqal dabadeetana ninkii wuxuu igu yidhi maya waa qolo caynkaasoo yaro behelowday subxaanaka ya cadim maantun baan sheekadii markaan maqlay oo geri ayaamaan maqlayay geri ayumaan yaro daba galanay oo gerigu waa maxay markaasaa sheekadii aan soo xasuustay berigaasoo masaale igu yirtay aabe yuniski aad beriga maqlaysay hee waa qayb ka mida geriga waa reer geriga ka mid a dabadeetana waxaan idhi oo ilaa nimanku wixii cunayay la sheegayayba waa kuwan iminkana cuntadii weli kusii jira filinkii cuntada waa nimankan filinkii cuntada weli dadka kusii jira subxaanaka yaa cadiim intaasina waa aniga yaa aqoontayda iyo intii aan reerkaa ka aqaanay wax kale oo aan sheegaya ma jirto waa intii aan ka aqaanay hadday gaf tahay waa halkeeda hadday garowshiyo leedahayna waa halkeeda waynu kasii gudbaynaa waxaan soo qabanayaa qofkii xogta badan ina siin lahaa dhammaantiin sii sheergaraya barnaamijka qofkaa xogagaalka ayaa inooga warrami doona sida ay u dhacday meesha ay ka dhacday dhallinyarada sida loo afduubay meydkooda sida marka dambe loo soo dhigay meesha waxa weeyaan iyo waxa ka taagan iminka meeshii ay taasi ka dhacday waxay se fariin cad u tahay arrintani dadka jigjiga jooga waxa weeyaan maamulka ogaadeenaysan ama absamaysan ku hoos nool shaarka dowladda sida la doono loogu adeegsado iyagu aan ahayn ogaadeenya ama ogaadeenka aan ahayn ayay fariin cad u tahay maalinta siyaasad lagaa yeesho ama waxa weeyaan cillad yari timaado ama reerkaaga iyo reerkaa kale ay isqabsadaan in waxa lagu adeegsan doonaa uu yahay shaarka dowladda hadduu ka ciidan yahay hadduu ka yahay waxa weeye kale hadduu si kale yahay waxa lagugu layn doono ee lagu adeegsan doonaa waa shaarka dowladda runbaan anigu ku sheegaya hadalka kama gabado waxaad aragtaa maanta inuu geri daarood ahaan u adeegsanaya shaarka dowladda isagoo leh rag daarooda baanu nahay dowladdan annagaa ka talinna deegaankani waa deegaan annagu aanu baawar ku leenahay waa caynkaa isagoo isku huba ama wixii cabdi ilay uu u sameeyey ama maamulkan ogaadeenaysan ee deegaanka ka jira ay sameeyeen isagoo waxa weeyaan ku tashanaya ku xisaabtamaya beri marka ay adiga iyo mid kale isqabataan maxaad u malaynaysaa maxaa dhacaya kan maanta shaarka dowladda lagu qaraabanayo ama lagula baxayo sow sida loogula baxayo adigana lagugula bixi maayo miyaad ka fiican tahay miyaad ka nasabyad wanaagsan tahay ma dhinac kale ay wax ka jiraan fiishi inaad caqliyaysato cilmigaaguna sare meel dheer ka fekero waa bayntiga anigu aan doonayo qabiilaysti kulaha mid baa wuxuu iisoo qorayaa qabiilaysti wuxuu ileeyahay waa qabiilaysti waar qabiilaysta waxa a aabbaha adiga ku dhalay ee kugu yidhi waa ogaadeen iyo meesho ee kugu yidhi ogaadeen baa dada annagu xayawaan baanu naqaana annagu xayawaan adhiga aanu dhaqanno la mid a ayaanu u naqaanaa adigana dad buu kugu sheegay marka inaad adigu qabiilaysta tahay inaad iska garataa fiican soomaali laba milyan ku dhodhow oo meesha ku nool ayaa waxaa lagaa dhaadhiciyey waa ogaadeen deegaankuna waa ogaadeeniya waa sidan iyo sidan wa ogaadeenkii aanu adhiga iyaga ku tirin jirnay marka la tirinayo ee aanu odhan jirnay ridan waxaa leedaa waxaro tan waa geesle
tan kale waxa weeyaan cadda la yidhaahda tan ogaadeen baa la yidhaahda ee noogu xisaabsanaa riyaha iyaga qayb ka mid a ayaa dad nooga dhigaysaa markaasaad weliba int ku sii dartay caqli xumadaada idinkii baa ogaadeenya war ma riyaha iyagii baanu ka mid noqonnaa miynas mid subxaanallah ahayn ilaahay baan idinku dhaariya miyna habaar ahayn haddii lagugu yidhaahdo maanta xerada riyahaagu ku xaraysan yihiin ha lagugu xareeyo war bal idhegaysta xerada riyahaagu ku xaraysan yihiin ha lagugu xareeyo riyaha dhex seexo oo ay isku xaarayaan ood og tahay oo ay isku kaajayaan oo aad og tahay oo aan cawi oolo aad og tahay oo aanay caqli lahayn oo aad og tahay oo aad waxba u sheegi karayn oo aad og tahay oo aan nadaafadi jirin oo aad og tahay oo aanay bini aadan ahayn oo aad og tahay miyaanad adigu ka waalnayn ninka kugu yidhi riyahaagaan kugu xaraynayaae adiguna riyaha ka mid noqo ilaahay baan kugu dhaariya maad ka waalnayn war horta ma ka waalan tahay mise isku mid baa tihin bal caqliyadda eega aniga taasay iiga dhiganta nin igu yidhi riyahaagaan kugu dhex xaraynayaa ee xeerkooda iyo urtooda iyo qarmuunkooda intaba u dulqaado oo la mid noqo weeyaan ninka igu le ogaadeen iyo noqo oo ogaadeen ku dhex noolow oo ogaadeen la mid noqo waa caqliyad aad iyo aada u xanuunsanaysa sheekadayaana waxba kusii tilaxtegin si aan warka waxa weeye keerkiisu inoogu dib inoogu noqonin waxaan soo qabanayaa ninkii informationkayna siin lahaa sida dadkaa loo dilay iyo qaabka ay wax u dhaceen nacas beenaalo abaa tahay waynadar ma waxaan beenaalo ku ahay ogaadeen inaan u aqaano riyahaygoo kale ma taasaan beenaalo ku ahay wallahi haddaan beenaalo ku ahay aan beenaaloba noqdo sidaa haddaan beenaalo ku noqonayo aan beenaalo noqdo laakiin waa run oo igu wallahi waa waxa aan aaminsanahay ee dhabtaa been kuu sheegi maayo haddii maanta laygu yidhaahdo riyihiina xero la seexo iyo haddii laygu odhan lahaa ogaadeen waa isukaymid saam weeyaan soo dhawo walaalaad baan ku salaamaya waa kaa qaada walaal asalaamu calaykum inaad si fiican ii maqlaysa baan u malaynaya si fiican ku maqlaa si fiican marka hore waxaan ku leenahay allah u naxariisto dadkii ay waxa weeyaan gacanta ka xaqdaran sida xun ee foolxumada ah ee waxashnimada ee islaamnimada ka baxsan ee bilaadantinimada ka baxsan ay wax u yeeshay eheladoodii insha allah iyo ummaddii ay ka baxeenna ilaahay cawad khayr qaba ha ugu bedelo ummadda soomaaliyeedna kolley waxay u waxa weeye aragtaa un falalkii hore u dhici jiray ee deegaanka ka jiray oo sii socda un inay qayb ka mida yihiin weliba isu bedelay imika siyaasad ciidamayn iyo qaab kale oo hooseysa intaas waa tacsi aanu kaa tacsiyadaynayno waxaan se ku weydiinaynaa halkee bay ka dhaceen waxani iyo sida ay u dhaceen bal in yar noo yara dulmar adoo raaliya haddaan idin yara dul maro arrinta kulley waxay ka dhacday jigjigada jigjiga ka dhacday caasimadda maxaa la yidhaahdaa soomaali galbeed kulley goor habeennima ahayd maxaa la yidhaahdaa dhalinyaro iska fadhiyo guryahooda hortooda waxaa u yimaadeen ciidamada dowladda u yimid waxaa lagu yiri soo kaca halkeed noo wadaan markaasee waxay yidhaahdeen waxaa lagu yiri dee maxaa la dhahay dee maadaama abnidarre iyo waxyaabahaasaa jirtaa dhici karto saas darteed saldhigaa laidin geynayaa kabacdina guryihiina hadhow usoo laabanaysa dadkii magaalada xaafadda joogay baa haddana kusoo adigoo raaliya dhalinyaro gurigooda xaafadahooda iska dhex fadhiyaa loo yimi dadka u yimi ay ahaayeen ma ciidamay ahaayeen ma shicib kaley ahaayeen ma madax la yaqaanay ahaayeen maxay ahaayeen ciidan bay ahaayeen ciidan ciidan weliba dareys watay ahaayeen ciidan bay ahaayeen ma garatay waan gartay ciidan dareys watay ahaayeen ciidankii dareyska watay ee dhalinyarada u yimi ciidankii dareyska watay ee dhalinyarada u yimi wuxuu ku yimi aab waxaan u soconnaa maxay maxaan u soconnaa buu yidhi ma amnigiinaan sugaynaa ma baadhis baanu wadnaa ma maxuu ku yimi markay yidhaahdeen de maxaa dhacay markaasa waxaa lagu yiri magaalada abnigeena sugeena saas darteed dhalinyarada xaafadaha dhalinyaro badan oo kalea jirto iyagana la waday wixii khaldan yaa lasoo baaray kuwa kalena waa layska soo dayn haddii qof kale ay wadaan ma lahan labadii dhalinyaradaheeda sida ku wateen marka ay wateen dadkii baa kusoo yaacay oo de meesha
dadkina waxa lagu yiri waa iska ciidankii nabadgelyada lagu dhahay, waxaasi waa la soo celin doonaa. Dadkuna waxay u qaateen si caadiya iskaga qaateen, markay wayahay si caadiya iskaga qaateen. waa sax horta ayuu yiri Joshua Rorale. Dhalinyarada labada ayaa la gaxaystay, xaafadahooda loogu yimi, ciidanku yiri waanu idin soo wareysanaynaa, wax dembiya lagu ogaa ma jiraan iyaga shaksiyan. Maxaa dembi lagu ogaanaya hal cunug oo 20 sano gaaray, xataa 18 sano gaaray, xataa waa ilmo yaryar, weyn waa niman yaryar, maaqa mid baa la lahaa 18 yar buuxiyey, waa ilmo yaryar, waa ilmo yaryar oo xaafadooda iska fadhiya, waa taqaanaa. De markii xaafada joogta banaanka la yar fariistaayo, waxa weyaan waa iska fiidayahad, waa la caweystaa, ma garata. waan fahmay si wacan. Markii ay raaceen xaafadii iyo dadkiina lagu qanciyey in baaris lagu soo sameynayo, maxaa ka dambeeyey? kadib waxaa ka dambeeyey maxaa la yidhaahdayey in la qaado kolay la dilo oo dee midiyo iyo si macnaha qof bini aadan xataa qof macnaha maskax leh oo diin leh oo islaanimo sheeganayo uusan xataa uusan ku sameyn qofkii xitaa waa la dilaa, dilma xataa maysan ahayn gowracitaan. Kolay sawirada waad aragtay, midiyo silic dilyeen, kabacdi waa la qaado meel jiijiyo korkeeda oo biyada hoose la yidhaahdo yaa lagu tuuray meydkii saakay. Kabacdi dadkii meesha jooga iskugu soo yaacay, waa la fiiriyey, markii hore inamada waa la garan waayey, kadib markii la baarbaaray waxaa la ogaaday inamada xaafadda inay yihiin, ma garatay. Kabacdi maxaa la dhahayay sidiiba dadku lagu wareysto se wax u dhaceen oo arrintii dadkii goobjoogka ah sidiibay sheegeen, ma garatay. tirada inamada la dilay ma laba mise way ka badan yihiin? Laba weeyaan inamada la dilay. wanga wax fala oo ka dambeeyey intii dadka la dilay iyo qaabkii qiyaamada ahaa lagu dilay oo labada dhinac midnaba ka tegay ma jiraan? wax fala kolay dadku waxa weeyaan markuu tacsi kugu dhaco waxaad sameyn un sida alaalay sida horta meydkaada iyo waxaadi aad u asturan lahayd. Dadku waxay ku mashquuleen sida dhalinyarada masaakiinta xaqdarada lagu dilay, guryahooda loogu tagay, sidii loo aasan lahaa oo maxaa la yidhaahdaa da arrimahooda looga waxayn lahaa, sababtoo ah dee dadku waxay isku haleynayeen. waxaan ujeedaa dhanka maamulka, meesha maamul baa ka jira, waa caasimadii, waxa ay ciidamada nimanka wax dilay xidhnaayeen waa dareeskii iyo ciidamadii dowladda. dowladdu shaqo alaale iyo shaqo ay ka qabatay ama dabagal ay ku samaysay ama qabasho ay raggii qabqabatay wax dilay midna ma jirta. ilaa iyo hadda lama hayo de wax cad ay samaysay ee ku dhaqaaqday, laakiin kolley waxa weeyaan waa la arki doonaa. Laakiin wax maanta ay samaysay ama ficil ah ay samaysay ma jirto oo cad. waad mahadsan tahay walaal, maxaad intaa information noogu sii daraysaa? anigu dabcan intii aan ku weydiinayay intaas unbay ahayd, bulshadana waad u xaqiijisay. malihi waxaan leeyahay anigu waxaan leeyahay un dadkani dagaal shanshiyeedka iyo meelahan ku soo waxaysanayo waxa ka wanaagsan in maxaa la yidhaahdaayey maalinna inaad tidhaahdo dee nabad weeyaan saan, maalinna maxaa la yidhaahdaayey inaad ka daba wareegatad caruurta dowladdu u soo adeegsatid, taasi raganimo maaha. Laakiin waxa weeyaan cid bannaanka dhalatay ma jirto, qof walba meeluu ka dhashay. Marka kolley insha allahu kama hor dhacayo oo maanta guddi arrin bay leedahay, ma ka hor dhacayo waxaasi, waxaas malihi. Laakiin waxa weeyaan waa lagu howlan yahay, kamana hor dhacayo insha allah. waad mahadsan tahay walaal, thank you. door ideer idaar iduur tan kale baba waa cuqdadaysan tahay ogaadeen iyo maxaa kaa galbilaa caqli. anigu waan idiin sheegayo sida riyaha iyaga aan ula xisaabtamo, aan idinla xisaabtamaya riyaha iyaga markaan lugaysiinayo ish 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 baan ku idhahdaa ish, ma fahantay? laba qodob un baan kula xisaabtamaa, inaan dhengad ku duwo oo aan dhengada ku dhufto oo dabeetana xaggaa weeriyado, iyo inaan qaylo ku duwo idhahdo ush hoy xaggaa u baydh eeg, lama hadlo oo sidii wax caqli leh kuma idhahdo xaggaa u soo baydh walaal, sidaa yeela halkaa mara, iga aqbali maayaan waayo ma garashada ma laha riyaha iyagu ay wax ku gartaan. idinkuna kuwaasunbaad lamitiin, waa laba mid sidaan idinla hadlayaa, waa inaan dhengada idinku dhufto oo idin xanuujiyo xaggaa isugu baydha idhaahdo, iyo inaan idinku qayliyo sida waraabaha oh, waayo qof caqli le baa loola hadlaa sidii qof caqli leh. marka caqligiinnu waa kaa, waxaynu ka hadlaynaa information kale waxay kula soo hordaysaa idoor adeer tan kale ba
sheekada halkaa ma taagna, hoos u daadega, hoos u daadega, weli warkaama maqasheen. Waayay, waynu ku sii guda jirnaa, ha ka daalina. Dad badan oo xogagaali ayaan baynu ururinaynaa. Idinku kolleyba xayawaan baa tiina dhegaysta. Xayawaanku waan idin waxyaaba. Asalaamu calaykum ciisow. Calaykum asalaam, soo dhow. Marka hore adiga iyo asxaabtayna daawanaysa dhammaantiin waan isalaamayaa, salaanta islaamkaan lagu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalaykum asalaam. Adigu maxaad information haysaa? Hore noogu gal informationku sidee wax u dhacay. Walaal waan la socday barnaamijka aad ka hadlaseen. Nin horta waxaa nasiib darro ah in la bilaabo dagaal nuucu yahay aan la garanayn oo dagaal khashiin la yidhaahdo, in dad masaakiina oo dhalinyar yaryar ah oo guryahooga jooga inta dowladda niman matalaya shaarka dareeska xidhan inta ay afduubtaan ay weliba dilaan seer xandaraa inta ay u dilaan, haddana in ay ku daadiyaan deegaamada ay degan yihiin beesha jaafso. Waxaanu leenahay falalkaa wuxuushnimada ah dadka ku dhaqmaya waa dad aan waxba aan ahayn oo daba ku yaal ah, mase habboona in sidaa loo dhaqmo raganima haddii ay jirto ama ay sax tahay dadka toosba loo hujumaa oo loo weerara. Laakiinse inama yaryar oo ciyaarisa qaangaarinba qaarkood 18 jir iyo wax ka siyarara in gurigooga loo kaxeeyo, la yidhahdo amnigiinaanu sugannaa, amnigaa khalkhal ku jira, lana kaxeeyo, meelaha lagu soo dilo dabadeedna la qaado oo meelo kale lagu daadiyo, waa wax wuxuushnimo ah. Cidda waxaa samaysa iyo cidda hogaaminaysa amniga jigjiga ma geri baa sugan geri usoti anu waxaan aqaanay dad dadka xumaa laygu weeyaan oo waan ka yaabi jiray ba geri iyo waxaan maqan maqla subxaanaka yaa cadi xagga amigayga magan joogno waxaan noogu sheekayn jiray nin geriya oo dadka xunaa ayaa maalin sidaa yidhi dabadeetana waxaan u aqaanay dad orgobka ma maqashay waxa orgobka leeyahay oo kala tusaale orgobku waa qof isyaro bedelay oo dabadeetana dhiigga dadkiiyo waxaa markuu bartay dabeecad xayawaan yeeshay markuu dabeecad xayawaan yeeshay haddaanu dhiigga dad cunin uma noqotaba marka waa qayb xayawaanka ka mid a haddana waa qof hadoo fiirso waa qayb xayawaanka ka mid a haddana waa qof sidoo kale waxaa jira wax leedahay qoryeesmaris qoryeesmariskuna marna waa xayawaan marna waa qof qoryunbu ismarin dabadeetana xayawaan buu noqonaya hadda qof buu aashalayto markuu qorigaa yar ismariyo xayawaan buu noqonaya marka geri anigu waxaan u aqaanay qayb ka mid a xayawaanada marna dadka noqda marna bahalka noqda beri dhaweydin baa laku yihi war waa reer war miyaad waalanta war waxani waa reer dhan oo soomaaliyeed oo nooc wal waan u qaadan waaye ma gerigii layga sheekeyn jiray berigan yaraa ee waraabo oo kale laygu yihi waa waraabo oo kale ayaa reera baan yihi waan u qaadan waaye bal markaa ku yara soco xaggiina ma reer caadiya lagu yaqaana reer iska degan bay ahaayeen oo ummadooda iska dhex jira balse iminka laakiin bahalnimadii lagu sheegaya caddaysteen ma garatay haye mar haddiiba ay inamada yaryar ee sabiga ah ay ugaadhsanayaan xayawaankaa la sheegay ee ahaayeen unbay yihiin ma odhan karno waa dad caadi ah caqligal ma tahay maadaama ay waxaana orgob asal yihiin asal xayawaan yihiin laga yaaba inay dhiig bini aadan barteen ila may dagaalamayn iminka qori may soo qaadan oo ragaska may celinayn oo dagaalma socon ay ciyaal afduubeen caqligal ma tahay inay dhiigga ka chaqeenba dabeetana intay dhiigga ka chaqeen ay soo celiyeen oo dee shexdexdoodii oo nimada ahayd ay wagaxaysteen caqligal meanahay waa bacaynkaaba saaxiibka ciisow sida ay u dileen ee foosha xun leh inoolama eko in ay ama xabad ay ku dileen ama mindi waa dad dhiigmiirata ah oo dhiigga dadka hadda raba caafimaadkooga ku xidhan yahay sida xun ay inamada yarar ay u dileen ee haddana ay u bahdileen ee weliba meesha foosha xun laagu daadiyeen waa dhigyacab raggani ma aha bini aadmi caadiya waa xayawaan qarsoon weeyaan balse laakiin sunada waxay tirahdaa guul lagaaga dambeeyey guul ma aha waxaan leeyahay wixii aad samayseen ee karaankiina ahayd intaasay ahayd in laba ciyaal oo canuga intaad guri aad ka hor qaadataan aad meelaha dhiigga aad ka miirataan balse laakiin ta iman doonto oo idinka xaggiina inidii geysan doono dabada adkaysto oo ragiska dhigan lahay oo ha cabaadina ha odhanina soomaaliyay soomaaliyay oromanalays adkaystan leh waa markii niya aad bad umaadsantahay libaax waan isku soo noqonaynaa aadna waan ku salaamay adaa mudan saaxiib adaa mudan
waryaale barnaamij ku shaagalay dad dhan oo orgob baan idinka sheekeyna. Waxaan idinka sheekeyna waa orgob. Orgob waad garanaysaan sida xayawaanku uu qaybaha u kala yeeyahay, ayaa waxaa jira orgob, dadqal, juudaan, waxyaabo badan oo noocaasi ba jira. Waa qayb ka mid a xayawaanada, marna bini aadanka noqda, marna dadka caadiga noqda. Haddaba eega, dad badan oo soomaaliyeed baa laga yaabaa inay qalad fahmeen waxaan aynu sheegayn. Maxay qalad fahmayaan? Waxaa laga yaabaa inay geri u haystaan dad. Geri, geri waad garanaysaan. Geri marka hore waa xayawaankii dheeraa weye, qoorta dheer ee sida geel oo kale maaragteen yara xayawaanka kale ka dhaadheer, waa xayawaankaasa geri la yidhahda. Kow, magacan geri xayawaan buu ka yimi, waana xayawaanka noocaas. Mar labaadka, waa xayawaan qaabka bili aadanka oo kale yara leh. Eg, bili aadanka oo kale uu yaro shabahaa xayawaankan. Wuxuu ka duwan yahay xayawaankii kale ee adhiga ahaa, ee lo'da ahaa, geele ahaa. Mar wuu yaro dheer yahay oo bili aadankuna waa kan qoorta leh aad aragteen. Dabeetana qaab badan iyo waxyaabo badan oo uu bili aadanka ka metelo ayaa laga dhigay waxaan inuu bili aadanka yahay saxa oo bili aadantinimada xaggeeda loo soo geliyey. Laakiin weli la dhaqankii bili aadantinimada ma baranin. Eg, la dhaqankii bili aadantinimada weli ma baranin. Marka liiska bili aadanka kuwii ku soo daray baa qaldamay. Inaana waxaan doonaa liiskoodii hore ee xayawaanimada inaynu ku celinno. Eg, waa sax weeye. Aniga doodaydu dood jaban maaha, cay maaha, ceebi kuma jirto. Wax sax baan idinkula doodaya. Inaad fahantaan baa muhime, dabadeetana aad ka doodaan aragtaan caqligal ma tahay. Waxaanaan idiin sheegayaa ma weeliba, ma cadaawadba, ma cayba. Haddii eray cayi ku jiray qabta waxaad igu tiraahdaan waa cay wey. Xaal baan ka bixinayaa, diyaar baan u ahay. Taxaajaba afkeeday leedahay, afkii aan ku idhi ayaan ku difaaci. Waxaana idi tusi inay waxaan xayawaan yihiin ee aanay ahayn dad bili aadan, inay waxaan xayawaan yihiin sida adhiga, orgaca, ee ride aynu u naqaano, iyagana in loo aqoonsado ay tahay haddaan hore loogu aqoon xitaa qayb ka mid a xayawaanada. Waa good weya. Qof kasta waan soo qaban. Waxaan si bartan fariin uga dirayaa. Marka koowaad ii dhegaysta, waxaan fariin bartan uga dirayaa maamulka jigjiga ka jira ee ogaadeenisimka ku dhisnaa, ee aanu ka baabiinay ogaadeenisimkii uu ku dhisnaa, ee aanu si walba u baabiinay. Weli wax badan baa idin haray. Ogaadeen oo isgaadhsiiye calaacalkiinna aad meelaha ka odhan jirteen waxaa la baabiinayaa awoodeennii, waa laynoo soo tashaday oramo iyo tan kale iyo reer hebel ayaa inoo soo tashaday. Maanta new booliskii baa la kala dirayaa. Waa tii new booliska lagu kala diri lahaa. Si waxaan u fahmay ogaadeenow idhegaysta, madaxdiinna, dhallinyaradiinna, odayaashiinna, cuqaashiinna, dhammaantiinba horta isma dhaantaan. Marka koowaad, adhigu isma dhaamo laakiin darajooyin buu kala leeyahay. Waxaa adhiga la yidhaa isma dhaamo laakiin darajooyin buu kala leeyahay, wuu kala sarsareeya. Waa sumal oo waa wanka adhiga madaxdiisa sumal. Madaxdiinnu waa sumal oo kale tahay camal, ma aha moodina madax bili aadan inay tahay. Waa sida sumalku adhiga darajada uu ka joogo ayuunbay ogaadeen dhexdiisana ka joogtaa. Waa sax. Kuwiina caruurta iyo waxaweye dhallinyarada iyo halka ay sabeenuhu ka joogaan ee adhiga ayaan kula xisaabtamaya. Waa sabeen ama waxa weeyaan waa wan yaroo iska magaranaysa ee aan weli baaluqin. Hadda eega darajooyinkiinu waa caynka, waa mustawa bimustawa, waa tallaabo tallaabo. Darajada ugu sarreysa marka aad gaadhaysaan waa ta sumalka weye, waa ta sumalka. Haddaba sumalka caqli ma laha uu laftigiisu isagoo adhiga madaxdiisiiya oo adhigii ugu sarreeya caqli uu ku maamulo adhiga ma laha. Waa in adhigii laga ilaaliyo, waa in xamil lagaga xidho, waa in sida loo kantaroolo. Waad aragtay sida sumalka loo kantaroolo haddaan madaxdiina loo kantaroolin oo kuwiina caqliga bisbiday loo kantaroolin oo la idin duwin oo dhangad laydinku duwin, arhi ma odhan karno war arhiyow hadhowto intaad tagto oo soo daaqdo soo laabo oo hadhow xerada ku soo noqo, arhi caynkaa kuma odhan karayn. Waa run xaqiiq weye. Arhi intaynu sii dayno maanta ma odhan karaynaa arhiyow hadhow soo laabo xerada kaalay haddii kale bahal baa ku cunaya ha habsaamin, lama dardaarmi karayno. Waayo caqligaa ma laha, inana fahmi maayo. Haddaanu maantaba idinla dardaarmayno idin leeyahay waar ogaadeen iyo wax fiican maaha, war dalka soomaali badan baa degan, war dadku waxa weeye waa dadkii war ka daaya filinkan. Dee adhi baa ka dhigantiin oo adhi walaal inta la yidhaahdo adhiyow dareer oo soo laabo, kolleyba soo laaban maayo.
هذه ما أنت بالذي ليه جاي واحد يدين كنا كله مسكح دي نجري ميس وده مسكح ما بيشر تبع سيدي بعد طبعا أري لو حساب تما أري واحد لو حساب تما إن لدين جديد با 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 ده بقى تنا دين جل لو صح رأيه وكو إن لو قيليه أول إذا هو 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 سنح ولا ده لو لا الله وقرن سان ده بقى تنا قيلا ده صوت ده هو سيدا والله يالك أبوه البك صوت صعدة هذا والله ما قضى والله ما ضوى حوله لو قلوا ودي كروي عمل واسدان يدين وضناي منك sidaan idin wadnaa waa labada dhinacba hadda waa qayladii wax weeye war ka jooga war waxaas way xun tahay waa qayladii iminka laakiin dhangadii baa ku xigtay hamoodina inay qaylada oo qoratay waxan dhangadii baa ku xigtay oo dhangaduna waa tii ku xareenaysay marka qaylada ku soo xaroon weydo waa tii ku xareenaysay aqliyeysta sidaan wax idin ku sharaxaya waxaan is leeyahay bal inay sidaan aqli ku yeeshaan bal inay sidaan wax ku fahmaan bal u yara balbalaari بالحق إنه جد دين أول بواردين كتصيع أفسومال جاي لا يقوم يرى إنه واردين بالبلارين يدين كده شيء كده لكن هنا وحقوق هذا الإنسان بافي عن الله هنا وحقوق هذا الإنسان أي أضف عن الله هنا كنا هنا وضع في عن الله لكن كل يبيع حوله إن بدن بيسومال دولا دردارن حوله هيسة كله دردارن طيب أما هيسة هولة اللي يهدو أما هيسة كله اللي يهدو واحد كله دردارن طيب هذا الله أي ترتري واحد كله دردارن طيب واحد بدن waxaanu garanaynaa milyan heesood oo xoolo loo tiriyay wari xoolo heesihii iyo dardaaranadii qaatay ma aragteen waa su'aal aan Soomaalida weydiinay Soomaaliyeey intii ay jirteen ba xoolo lahaydeen kun heesood baa u sameysteen maqalay warlay ma lagu waramay baa kamid ahayd wari xoolo idin soo jawaabay oo heesihii iyo murtidii iyo madadaaladii iyo wax sheegii faraha badnaa ka soo jawaabay oo qiray oo ku dhaqmay ma aragteen waa su'aal idinka idin taala haddii xoolo ay aqli yeesheen hal maalin oo adii haysaan oo ay oranayaan walaal ma xoolo maalin bay aqli yeesheen oo maalinta dardaaranka lagu dardaarmay way qaateen anigu beenaal aan noqonayaa kaftankuna way iga xiran yahay waxaan sheegayna waxba kama jira haddii sax xoolo waligoodba wax loo sheegayay lagu qeylinayay ayaguna ay iska soconayeen tii xoolihii waa aragtaan oo maantana sidii bay iska soconayaan haddii ogeede maantana xoolihii sidii un bay isaga soconayaan isma bedelin waa kuwii un waa waraabi waa bsc hadhowan waa dhangeed waa ku qayli camal kale oo ay samaynayaan ma jirto intaasina waa mid xaqiiqa beenka ma sheegin anugu beenka ma sheegin qaar badan baa cadhaysan oo hiib bay soo qorayaan bambamba war anugu ma cadhoodo runta inta afarta runta uma sheegaa iyo xaqiiqda dhabta iyo haddii wax weeye ay ku dhibaysaba afarta runta ay way soconaysaa way soconaysaa way soconaysaa ma istaagayso inamada maanta ogaadeen iyo deegaanka ay yiraahdeen ogaadeen iyo ubabeedii iyo tan kale tan kale inamada xoolaha ee sidii aan ugu qeylinaynay aanu qeyladii ku hagaajinay haddana ay dhangadii diyaar qow tahay laba qodob baan sii faraya u sheer garaya walaalayaal halka labada qodob aan sii faraya wax weeye wixii la idinku qaylinayay ee la idinku dhangadeynayay weli way sii socdaan ha weli way sii socdaan inta caruurta la cunayo inta ciidamo dareys inta loo soo qaato loo oranayo ee kaalaya amnigaynu sugaynaayo amniga la baalaynaya dabeetana jidka lagu qalanayo waxa ogaataan new police dambe oo dadku ku kalsoonaanayaan ma jiraan ma jiraan mana dhici doonto idinkaana bulshada u cadeeyey in new policekiinu waxaa yahay ciidamadiinu waxaa yihiin madaxdiinu waxaa tahay dhammaantiin baa dad waxa noocaasi xayawaankaatiin dee xayawaanna bila aadan ma maamuli karo xayawaan bila aadan ma maamuli karo caqligal maaha caqligal ma ma yeelayo weeba weeliba soo dhawa walaal aad baan ku waayahay qofkaasi wuu ka dhacay waxaynu u sheegaynaa dadka deegaanaysan ee daciifka ah ee dadka ku qulaabanaya wax weeyaan shaarka dowladdu ay waxay doonaan ka dhex samaynayaan in aan dadku sidaa u dulqaadan doonin astaamaha caddaynta ay nin walba ay u muujinayso berri markay reerkiisa iyo reerkan kale isqabtaan waxa loo adeegsan doono sida ay u dhici doonto iyo sida ay iman doonto maantay haddaba ku hor taallaa today you have a chance maanta jaanis baad haysataa fiican ka digtoonow u sheeg inaanay waxaan shaqayn
ciidamada ay samaysto ha ciidamada jaarso waa inay xaafadaha jaarso ilaaliyaan salaam alaykum cayse riyoole waa ku saa brada iwran brother wejigaaga dadka tusoo saray isu soo qaad haddaanad xayawaankii ka mid ahayno war xayawaan xayawaan ma yahay cayna waxaan ku yidhi dadka cayd iyo fedor joojiniyo maxaa ku yidhi dad dhan baa ku leedahay waa xayawaano waxaan ku yidhi maya aniga waxaa la ii sheegay baan ku yidhi garigii aan yaraa waxaa la ii sheegay geriga waxa leedahay inuu lamid yahay orgobka oo kale dadqalka oo kale orgobka iyo dadqalka soo inay xayawaan tihiin ma qirsanayd inay xayawaan yihiin marna bini aadam noqdaan waxaan ku horta niyow geri waxaan kuri waa niman waxaan kuli yaqaano oo daarooda oo waxaan kuri ii sheegay to komba cayda maraa badan saxiio markaa su-aal baan ku weydiinayaa su-aal baan ku weydiinaya haddii geri niman la yaqaano oo daarooda koombe uu yahay oo halkaa galo waxa weeyaan daanyeer iyo waraaba iyo dawaca iyo dhidirna yay noqonayaan ma daarood baa iyaguna ma waa idor kuwaasi de maaha anaga anaga xayawaan uguma jiro waar anaga xayawaan uguma jiro haddaa idinku geri wadataan oo xayawaankaa la arkaya aad leedihin waa annaga oo waa qoladaasoo waa qoladaa kale annagu xayawaan qolaal ma sheegane xayawaanka inaad kala gudubtaan iyo inaad isku wada darsataan labadaasoo mid maaha maya horta dhegeyso horta geri waxaan ku uri iyo geri bay kala yihiin moogti inaadeer su-aal baan ku weydiine anigu iminka ey baan bartan kusoo arkay gurigeyga intaanan soo gelin ka hor eyga wallahi nin maleeshiyaana baa loo chinisa wuu qaydin haddaan ku idhaahdo ey maaha ee waa qof oo anigu ila qolan yahay soo weeli maaha okay ayo dee qof horta ayay kala yihin ba ay waaba ayya lakin horta mid aan rabaa inaan kuu sheego brada dee haddaba qof iyo gerina miyaanay kala duwanayn ilan geri sawirkiisaana kaa tusi karaa isagoo ordayo caga dhaadheer leh miyaanu geri geri gerigan xayawaanka ama geriga dadkaan ka hadlaynaa soo maaha mise adu kala haysataa ma xayawaanka ma haysataa mise ka dadka haysataawarta waxa laynu la hadlaynaa war waxa laynu la hadlaynaa waa dad bini aadan oo caqli leh dadkan ka dhaadhicin kari mayno dadkan ka dhaadhicin kari mayno geri baa kala laba oo midna xayawaan yahay midna qof yahay dadka kama dhaadhicin karayna ola gowde okay okay ciisow markaa see adu hadda u kala saaraysaa gerigan xayawaanka iyo gerigan dadka anugu kan hadda xayawaan labadaba waan maqlay laakiin geri waa dee qabiil inaadee subxaanakayaa waa dembi waa dembi qabiilku magac kalema waayey in hadduu jiro anigu sasaan sheeka ku maqlay horena waan uga sheekeeyey markii aan yaraa baan ku yiri tuulaan ku noolaan jiray meel tuulaa nin reer baadiya baan ahaa reer baadiyanimeeda waa ku faanaa tuulo meel baale dhayleedan ku noolaan jiray waa tuulo aad u weyn baale dhay haddaad aragto dalxiiska dhinaca dalxiiskay ku wacan marka baale dhay aan ku noolaa baale dhay waa magaalo yaroo fanaya markaad sii wadaagtay mogta dad aad tala jira baa jooga maskax badan sheekooyinka xigmadda la odhana waa meeshay ka yimaadeen ma maqashay gartayna san weyna loogeysan jiray gaasiray inaga sheekadaa ma maqashay soomaalida waa iska tirtiraada ma garanaysa inaysan weyna xagukeyimi maxay ahaa magaaladeebuu ku dhashay hadda inaad ereegde horta ifan ha degdegin ha hor ordin waa waxaan aan ka hadlayo xayawaanku waa inuu dabeecadda bini aadanka yeesho marka hore si uu bini aadanka la dhaqankiisa u barto usoo dhex galo waxa weeyaan uu isaga mateli karaa ifan inuu bini aadan u egyahay egnaade marka dabcan beentu waxa la yidhi lug keliya bay leedahay lugtaa haddii la qabto mid labaadoo ay ku istaagtaa ma jirto maanta geri baa dad ah waa been oo lugtii baynu qabanna waayo waxaynu aragnay iyagoo dad cunaya annaga deegaanka iyaga aabiyonis wax leedaha lagaga sheekaystaa dad khalko kale ah aabiyoniskaas waxa la yidhi waa qayb geriga ka mid a markii hore saa uma ogeyn wallahi been wallahi kugu dhaaran maayo wallahi inan yaroo aanu famili nahay oo dee qarni horebay garan maayo xitaa taarikhda goora ayada wallahi aabiyonis baa cunay wallahi been kugu dhaaran maayo caadina way cuneen hilibkeediina waan arkay waan ku dhaaranayaa wallahi waana aabiyonis ma garad haddaad dad noqoteen dee magti baanu idinka doonaynaaba waad la xisaabtamaynahay horta halkaa degtaan baanaan aqooninba markii hore alxamdulilah haddaad maanta dad noqoteen oo laydinla hadli karo ma fahant sax marka waxaan ku ihi dee aad ku xaga simaan maanta dhabahadlisa waxaan ku ihi horta ciisow anigu horta waa runtaayo nimanka horta geriga la dhahayo waxaan maqlayba 2015kii ilahay baa uga horsin baa been sheegeen ma garanaysaa oo mabatihiidba miyaa waryaah maanta dhan xayawaan baan kugu kitaabinay wallahi bila meerkiis inaa heesii adhiga kusoo qaadanayay
ماي ما مقصان دينا سكروا أقلية ولا هي هذا هذا يرقي ما يسوق قريب هذا يرقي ما يسوق وحش ذا وياك هذا ذي ممكن متلين بمقلي الله يبقى كسر قارور ما قش طيبة إيه وحش ذا وياك قريب يا سنقون كربت في ما يسوق وحش ذا وياك وح بالعيادة هو ياك ما هو قدام يراها هو ياك مئي ذي يرجع قارور هو ياك فالحديبة مسح لك كسر قارور على عرق طيب ذو ياك الله صور قارور تيجي قريب لبوت المعامل كريلا يا رزاق تو كم عزت تكوني هي أنا يا تري ده والله وهذه لا تقرا قري هذا هذه لا أني معناها إن ما فاخري لا أشري يا لا يا يا بل ما بل صغيرة بعد صغيرة بعد بل ما راح صغيرة بعد بعد إن شاء الله مرة الإنفورميشن يرتاح سامي سواء عن سروال يسندون أي الواحد هاي الساعة ما صرت هاي الساعة خير مركز في عمى عوض بيجري يقدر يقعد ما تشرين عيد بدن وصاوا قانصني ما تشرين سو ما لقى يمكن قصلي سابري لك عوض لك بلا ومركزين هم يودين هنا حمان طاي واحد لا وعويان ومركزين في عوي عاو انت صورنا ما بوك اللي فين يجري وحلي هذا صو برتان باران ويدك عارك يا دالين يا دالين السلام عليكم السلام يا مسلم دمان هذه لو مغلى يوم وذا السلام يا ريرها جارسو يريرها قري دمان توجبة وحنا نعيسى كعصنا يا شن دقيقة وان لي هاي إن صحرا واحد لكره وحنا نصوغ على يعني كحويان ونبت هذا هو حرب هذا طيب فريدم اوف سبيتش أنا قلنا شن دقيقة حرب عن وحنا يا horta aniga gari bay dhalay en hooyadeena dilku dhaadheer may lahayn binaadanka la mid ahayd waruma guushigaa en aniga umar ismaan gudala gari bay dhalay gari combo waxay degan meelaha reeraha reer maxamuudka leeydahdo dengego burta walensi gabagabo en maxaan ku yiraahdaa you name it meelahan labadan magaalo ay kala hadda de la isku haysto en wayba ka yar baxsanayd ba hooyadey yaanu arkaa moqta illa orde laga soo gaariyo haadu dadkii dhulka yaqaana aan hooyadii waxay walaalahayeen reer leeydahdo reer askar ibraahin aasha askar ibraahin baloodaniyay aan oday aw muuse leeydahbaa deer waha war reer la yaqaano aan abdigay abdi askar gacanta waxay ku gooday dagaalada italyaaniga abdi gacanno baloodaniyay reeraasi degan yihiin horta taas waa taas oo lugaha dhaadheer aniga xaafadeeda ku ما يوسف أنا عشعورة قصة. هدي عرور لعنة ينو هو يدي اللي عرورة بيل هيد أنت ينو هو ينن كولي نور بيعون الهيد. تحسنا هو. سيوريكس. طيب. أجي وحنوصل نخونا يا دجال خيو يا دبعت هذا المشي كشرته. سيابة بدن بشرته أنا جو هذا عندنا كم حكم من عيو. دت كان دنتي للاب حي ودنتين الله يرحمه. waxa la baxayna xiban ma hayo wadad dadkaana waxaan jecelahay in laga daba tago oo ay moogtahay waxaan leeyahay alabaayga meeshii aad ku maqnayd markuu falkani dhacayay liyu booliskii askarta la baxday waa la weydiin karaa nin waliba habeenka ki gurigiisa joogay ki hawl loo diray ki qabale aan dhig qabale moogtahay kartiyada ama de suuqyada xaafadaha lagu qaybiyay ee shaqo ku maqnaa waa la garan soo saari karaa dadkii la baxay haddii dreeska ka been abuureen oo ay u isticmaaleen oo ay geriga ku xumeynayaanna waa halkeeda soo maad garan oo la doonayo dhibaatadan dhex taala geriga jaarso inay baryahan weeyare dantay kibriidka gaaska lagu sii dul shubayo kibriidka lagu daarayana waa halkeeda si kastaba u badan tahay ayo siyaasadda Ethiopia iyo siyaasadda geeska Afrika ayaa ah in la isku kacsado oo xabada qorga la isugu dhiibo oo wax kasta la sameeyo taamarka waxaan kale ima taqaanaa jaar sana ma aragtay warwaradaas aan wadaagnaayo meeshu ku nabadgeli waayo cumar kuma nabadgelayo koodi meel abtiyaalada lagu leynayana baroortu way ii taalaa labadaba anigu waan dhibanahay labada dhinacbaa inta badanna kama hadlo waanan jeclaan lahaa inay ma aragtay si wanaagsan u wada fadhiistaan oo dadka ku dhex jira ay ka baxaan
gerina waa la yaqaanaa, waa daaro, daarada duxumaada uu la xumaanaya waa qasab. Inkastoo ogaa markaan eryanayeyba waxoogaa jeebka damaan iyaga ku haystay oo dawan ka warwareegayey hooyaday baan caadi karaa. Mid nogo waa la kaftamayaa dhinac yar oo saa laysugu dhigayaa taariikhaha waxa weeyaan waa laysu yara qalin qalin yaroo daniiqa waa laysugu qorayaa. Marka cayaaf lageedan labadi maaye aniga laftaygu meel caytamayn taariikh baan yaro qoray adeeg taariikh baan yaro qoray ma fogeynin baash in yaro baan iska difaaci karo adeego sababta aan usoo xanaaqi waaye dee aan maaragta intaa yar kaaga codsaday. Midda kale waxaan kuu sheegayaa marka intaad hadlaysee dad ku maqan tahay ku maqan tahay dadkiisa adigana kugu maqano hoostaa waxbaa ku qormaya adigu haddaad wanaag waddo oo aad qolo ammaanayso qoladaa ammaantay qoladays hayaanba xanaaqayso hoostaa caybaa lagugu soo qoray kol had iyo jeer adigu horta qadadaada qaado baashaa lagu soo diyaariya maaragtay iska qaadwaad leedahay waanad ku maqantahay. Marka sheekadaada halkii kasii wado kowdhe haddii uu filinku yahay mataqaanaa dawal lasoo saaray imika oo marka la cuno caguhu dadka dheeraanayaan dee abtiyaamaday soo gaadhin abtiyaamaday markaaaaaa intaa geriye anigu xaggayga ducaan ka wadaa reer abtigay iyo nimankaan wada dhalanay xaggooda ducaan ka wadaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xaji Cumar adeerkay marna saaxiibkaya aad baan u mahadinayaa. Dadkuna waa wada sidaas oo kale hadda ogaada jireen adeeg qaar badan oo ogeedeen dhalay baa laga yaabay inay jireen, qaar iyagoo ogeedeena waxa weeyaan anigu waan abti u ahay baa laga yaabay inay jireen. Maybe waa million hadeega baasha ceeb maaha dee xaggan waa loo tuurayaa, xaggan waa loo tuurayaa. Af yaroo buuran lagaa dooni maayo, maxaad nagu caayidaa? Maxaa anigu kumaan caayina, taariikh baan kaaga sheekeynayaa, taariikh iyo wax jira ayaan kaaga sheekeynayaa. Adna waxa laga baahan yahay iska difaacdo taada waxaani way jirtay oo qirto ama ma jirto oo waxa weeye aad iskalkaa u daadifayso adeeg. Laakiin iyo waadna caayiday iyo nin weyn oo qoraal ku soo qora waa caynkan iyo caynkan. Anigu waxaan u aqaanaa nuqsaan ragannimada ka hooseysaan u aqaanaa nuqsaan ragannimada waa waxa aan camal ku leeyahay xayawaan ma odhan karayno xayawaanow istoosi adeeg, xayawaanow istoosi ma odhan karayno, maqof baa walaalayaal odhan karaya dhammaantiin xayawaan waa wadaleedi. Haddaydaan iminka reer magaal iska dhigaynin intii magaalooyinka Soomaalida xooluhu ka baxeen ee abaaruhu ku dhaceen ee qaxoontiyada galeen iyo dagaalada dhammaantood reer magaal bay iska dhigaan. Eega inaan ku anigu waxaan ku noolaa qurbaha reer iyagu caynkan inantu sidaasi lamida waxay tidhaahdaa sidan waaba faanka ugu quruxda badan leh. Laakiin anigu waxaan idhaahdaa assalaamu calaykum. Calaykum assalaam sooa aan ku salaamayaa marka ugu horreysa saaxiibka qaali waan kaa qaaday salaamnindano sidaad u aragtaa in laysu waraabeeyo oo waxa weeyaan qori inta laysu soo mariyo ciyaalka xaafadaha laga dhaco ayada lagu soo cuno dabadeetna hadhowta meydkooda inta dhiigga laga jaqo lasoo sayriyo sidaad u aragtaa ma caqli wanaagsan baa mise waa xayawaanayn weeye qayb xayawaanaynta ka mid a? Horta marka horeysa adaan ku salaamayaa dadkii dhintan horta waan u tahaseedeynaya waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Meeshan horta arrimaha laysu hoos dhigaya oo boqol arrimood oo ishoos socdaa jira oo nimba nin buu meeshan goolaaftan baa lagu jiraa reeb reebaya oo isreebreebkii aad maqli jirtee ciyaaraha laysku reebreebaya horta laysku reebreebaya walaalkii qaali kowde ta kale ee labaad anu labadan shay eed sheegtay geriga aad ugaaga u maqashay iyo geriga dadka ah labadaba anigu waan arko labadaba waa usoo joogay welibana aniga way i dhaleen waa reer mucoyday oo gerigu weliba waa reer mucoyday waa dugaago saasay ahaan jireen sheek ahaantana waan ku maqlay. Laakiin isbahsi wax la yidhaaha meeshalo dadku beriga u dhulka ku noolaan jiray layska cabsiin jiray baa iska jirtay horta kowdhe. Marka haddaan inaad ero in yar taariikhdooda dib kuugu sheego nimankani harti bay wada dhasheen geri koon baa la yidhahaa kuwaana harti koon baa la yidhahaa oo
ulbahantahan warsangariga majeerteenka marka ay isku tagaanba ilmo koonba isku sii noqdaan nimankani horta waa saas oo kaleo magacan dugaaga a unbaa magacan baa dugaaga u ekaadee nimankani waa niman reerkaas horta anu sheekh abayoon sheekh la yidhaahda waan u maqlay oo waan aqaanaa oo waa kuwa reemucoydaya sheekh saxaaq waan maqlay sheekh siciid samaro waan maqlay intaba waan wada maqlay hase yeeshee ee waxa weeyaan sheekadan horta waa laga dhex shaqaysanayaa dadkuna waa dad wada dega wax walbana way ka suurtageli karaan laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa adiga lafsadaada marka aad hadlayso horta nin fiican oo aad u hadlayaa tahay waa runtaha inaad sheekada horta kala saaratood wixii yaraanta lagugu soo sheekeynayay aad ogaatood maadaamood meeshan hawl ka wada aad ogaatood xaqiiqada iyo beentii kale ogaato horta xaq baad u leedahay oo saxbayba sheekadaasi tahay walaalkii qaali kowdhe laakiin waxaan kulaanugu magacaagu wuxuu ahaa magacaagu wuxuu ahaa ansa xuseenow anigu waama sheego waxaan idhi anigoo yar oo ciyeele ayaan waxaan arkay nin ordayo oo balaaya soo eryatay weligii baan waraystay war maxaa kugu dhacay wuxuu igu yihi orgob baa ilmahaygi yaraayo sidan oo sidan oo orgobkii siduu iga sheekeynayay ayuu isagu orgob markaa ima odhanay wuxuu igu yihi aabayonis aabayonis baa sidan marka aabayonisna weligay ma maqal weligay ma maqal waxaan ku yihi aabayonis waa wax sidee u eeg aan ana iska ilaaliya dee ilan garan maayo sawirkiisii waa wax sidee u eeg baan ku yihi ninkii tusaalayaal badan buu iisoo qaatay wuxuu igu yihi orgob ma maqashay dadqal ma maqashay tan kale ma orgob iyo dadqal iyo waxaan laga sheekeeyana weligay ma maqal iyagana waan maqlay laakiin ma arag baan ku leeyahay ma arag oo isha kama qaarin dabeetana wixii isku salbaan geliyey waxaan idhi waxaan waa isku gruub gruubka orgobka iyo dadqalka iyo caynkan ayuu ku jiray aabayoniskuna xisaabta halkaasaan ka xisaabiyey beri dambe inaa leero taariikhi ay kasoo wareegtay ayaan facebook oo weymi gerigu aabayoniska eeg ayaa ka mid aho waa reer jiro oo wa waan u qaad anigii baa naxayba habeenkii oo dhan baa nata waxaan ku riyoonayay dadqalkii ninkii iga sheekeeyey dhibaatadii iyo rafaadkii ilmihii yaraaya la cunay dabadeetana maalintan baan xaqiiqsaday waxaan inuu reer yahay iminka ilaa yadda xaqiijintii baan horta ku jiraayo weli qof ma arag eg weli qof dhab oo sidaadaanoo kale iisoo horfadhiyo yaada anaa ah anigaa a ma arag laakiin weli sheekumaa ku maqlaya waa layga sheekeynaya nin baa odhanaya anigay dhaleen mid baa odhanaya anaa arkay waan xaqiiqsaday horta inay bili aadanka wax soo eeg ama bili aadan ay yihiin laakiin weli waxaan leeyahay ciladdu xaggee ka jirtaa ciladdu horta kow waa magaciiyo waa geri waa magac xayawaan eg ciladdu horta magacii waa kowo waa geri mar labaadna qaladaad baa jiro oo adiga laftigaagu iminka waxaad igu tidhi labada bahal ee labada ka bili aadanka ana waan arkay kan orgobka ama bahalka an labadaba waan arkay marka waxyaalo ka yare muhmelkuna xaguu ka jiraa isaga laftigiisa inaynu kala cadaynaaday wacanta walku soco talabaad waxaan kuu sheegayaa horta ilmaha yare naqan ee la cunay iyo ninkii inoo raadiyo oo magta waa la doontaa qoladiina aanu raadsan oo reerihii waa la helayaa wayna joogaana way soo baxeen waa caan waa in iyaga laftooda lasoo qaqabto magtii aan ka qaadano kowdhe waa xaqiiqo inaad ar waxaan idhi anigu xayawaan ahaan baan idinka samrayo waxaan islahaa xayawaan la garnaqsan maysid oo ma ka doonan maysid haddaad dad noqoteen dee waa isu imanaynaa baan idhi ballantaasi meel bay taallaa maanta nimankaa baratay dad noqdee baan ogeeday de inaad ar waa inaa xaqaygi doonto iyo war waa la talay halkaa laftigeeda arrimbaa kasoo baxday taa lafteeda meeshaa waxba inooga soo noolaada oo waa la helayaa waxaan ku leeyahay meeshan horta waa laga dhex faa'iidaysanayaa labada reere isku dhacay meel lama kala tagaan waa isku degaan anu sheekada anoo dhannaba u kala qaadin horta hal nabadeed in lagu raadiyo weeyaan waayo boqol arrimood oo isminjaxaabina meeshan ka jirta dadkani waa dad isku degaana waa dad meel wada dega ma maqli jirtay garaad wiilwaal baa dagaalami jira oo niman gaalamadaba la dagaalami jiray haddaba gaalamadoodii lala dagaalamayaba maanta magacan kale la soo baxdee ogow taa lafsadeedu waa dadka ninkan hadda saaxiibkay uu sheegayuu lahaa reerahaa horena waan dhahay gaalamadoodii lafsadeeda weeye dadkani la soco gaalamadoodii garaadmuuraa la dagaalamaya weeyaan dadkani dad cusub maaha waa dadkiinbaa magac cusub oo koobi ay noo soo samaysteen waa gaalamadoodii uu garaadku la dagaalami jiray weeye dadkani waa gaalamadowdii uu garaad kula dagaalami jiray unbaa magacyo kolbay noo soo samaysanaya waxaa lagu sheegayay haba ka raadin meel kale waa gaaladiyo kol berilka maalina nuuc kale noqonayaa dadkan iyagaaba kolba dhaqanka nuuc ayada qaadqaadanaya
aad baad u mahadsantahay libaax waa ku meel celinay waa ku salaamay balo fiirsada beenaale maqraatigiisa fugay ninkaas aad arkaysaan ee firtin jirka ku dhawaad kuntun jirka labadan geri ee sheegaysaba waan aqaanaa abigu gerigan bahalka ah ee dadka cuna waan aqaanaa gerigan bil aadankana waan aqaanaa abigu saaxiibo badan baan ku leeyahay eeg ma keligay baa waalan macadan baa laga heesayaa ma ciyaaro kale jira ta idinkuba soomaaliya caqli baad leediine ilan wadaadkii halkaas ayagu wax ka gartaan war hadda sumalkii saasaad ku garanaysaane sumalkii idaha saaran jiray ee idinku aad magacaaneen hadalladaasuu ka tegay dardaaranka ah ee meel ku qortay dodo waan dhowahay walaal waan dhowahay maxaad tiri geri baad garan laadahay barnaamijka waa la socday subxaana allah horta inaad aan ayaga geriga inuu bil aadan u egyahay balka marada isku qabaadaad geri tahay yaan horta marka hore uga fiirsado wixii layga sheekeynaya inay dhab tahay iyo inay been tahay ilaa inaan xaqiijino wax laftigeeda wax meesha ku jira mey geri mey geri mey laakiin geri nin yaqaana baan ahay geri waa bini aadan arrintaaduna waa arrin un siyaasadun baad u hadal kaamalaha u qalloocinaysa waad isku ogtahay kulley halkaa meel kale abiyonis oo kale halkaa waad iga hubtaa soomaa ah waan kaa hubaa soo waaya marka ma bilaadan dadka cunaamiya jiraan ilan geri baa wax cunay geri baa sidaan sameeyey geri horta geri waxaan u aqaanaa xayawaankan dee luqunta dheer le waad garanaysaa xayawaankaas waa geri soo ma meelaha qaar soomaalida geri baa laga dhahaa meelahana qaar halgeri baa la dhahaa halgeri baan anigu aqaanaaoo kale laakiin gerina dad baa halgeri halgeri baan u aqaanaa anigu halgeri oo gerigii halbad soo dartay ba adigu adaaba xayawaano badan soo ururiye waa riyoni waxaan baatay walah ya geri baan u aqaanaa laakiin gerigana dadwaxaas qiimo weyn ma laha laakiin gerigu waa qabiil la yaqaano yaarintaas kolley haddaad kasii wadayso iska caadi laakiin geriga aabe yonis oo kale magac xayawaan maaha aabo iyo yonis waa taqaanaamad male aabe yonis waa magac saxa ood garan karto mid kale ree sheekh aabe yonis baa la dhahaa sheekooyinka ciyaalka laskugula sheekeeyo kale aniga anuna cayiga ahayn oo qabiil soomaaliyeed yahay ciise waraaba baa la odhan jiray ciisuu dadku cunaa ciisuhu waa noocan laakiin markaa weyneeda waxaa ogaaday ciisu ina dad caadi yihiin oo bini-aadan inagoo kalaa sheekooyinka noocaas marka waa waxyaaba soomaalidu iska isticmaasho nin xanaaqsan ba waxay noo soo qoray ma taqaana hooyadaa waxaa ku sameeya siyaasadda iyo qabiilka kala saar subxaana allah waran waxayawaan baan sheegaya qabiil sheegi maayo waryaare anigu xayawaan baan sheegay markaa inaga daayawixii xayawaanu dooda wahalkeeda ibaa meel qabsanaya mar haddaan geri ka hadlayo gerina xayawaanka adduunyada o dhan islaa aqoonsan tahay inuu xayawaan yahay uu yahay wax laygu qabsadaa meesha miya yeelan may adduunyadu islama aqoonsano geri soomaalidu way taqaanaa adigu hadalkaagu wuxuu bedelaya iyo wuxuu soo biirinaya male nin iska cadaysan baa laga yaabaa ama cid dhaliil isla inaad tahay marka geri waa la yaqaanaa reeshka qabiyoonisna waa la yaqaanawaxaan ku yihi yaraantaydii berigan yaraa ayay adigu sidaan ad leedahay iminka waxaa laygu yihi ciisa dad cuna iyo sheekada noocaaseed ka sheekaynayso aniga layguma odhane waan arkay baan ku yihi nin ilmihiisi yaraa la cunay baan arkay ade markaan ku yihi ilmihii yaraa maxaa ku dhacay wuxuu igu yidhi waxaan cunay aabe yonis subxaana allah baan ku yihi aabe yonisku ma wax dadka cunaa wuxuu igu yihi ah orgobka ma taqaanaa bu igu yihi sida orgobka dadqalka baalaha noocaasa buu ii tiri haye waa noocaasoo kale bu igu yihi markaa anigu ma aqoonin wax aabe yonis leeda wax geri leeda waxaasoo dhan waxaan ku daray un liiskii orgobka iyo bahalka iyo inuu bahalkaasoo kale yahay markii dhaweyto beri dhaweyda facebook mesha 4-5 bilood ka hor aan maqlay qof kula geri baan ahay ayaa naxdi ilaahay keenosaan kaasi ma dad bula joogaa kaasi ma dad bula joogaa baan ihi mogta markaa abar waxaasil waxaan uga jeedaa eegraada waxaan uga jeedaa un wixii aan ogaa ee aan arkay iyo waxa la ii sheegaya aad u kala duwan markaa in la xaqiijiyo waa qodob meesha ku jira cayma wallahi inaad xaqiijiso waa sax wey waa sidaa ninkaad mida kale nin weyn baa too iminka waad weynaato waxa weye berigaad yareyn maa sheekadaasi haddii sheeke reeriyi inuu isticmaalaan ay ahayd dee waa sheeke reeriyi inuu dhex taala laakiin gerigu waa rag la yaqaano oo geesiyaal oo
midka kale waxa weey dad ganacsato waaweyn ku jiraan oo Soomaali qabiilada Soomaalida ka mid ah weey adigu marka hadii aad taarood ahaan wax ku duraysan iyo kalaada nooca iskaga badan ee ku faahfaahsanahay aday geesiyaal yihiin oo dad la yaqaan yihiin oo Soomaalida reerayda ka mid yihiin reer Soomaaliyeed aan la aqoonin ma jiro koonfur imiga aadayn tagno koonfur aadayn tagno waxa ku nool intaasoo reer oo yar yar haday doonaan xitaa tiro ahaan laakiin waa la yaqaan imiga reer aanan garanayn dad ii sheeg yariya niman kan dhowee jigjiga agteeda jooga maxaa loo garan waayey ayna gaargeysa jooga qoran weligeen ma maqal geed waxa weeye agtiisa jooga ee baasha weligeen ma maqal waxa cilad waa maxay adigii waxaad ka dhigaysaa buur iyo inay dadka kale la mid yihiin dana dadkii garan maayaan may waa fiicanta waad soo kala reebta waxaad tiri sheeg waxa qabiil soomaaliyeed oo koonfur degan oo aqoon waa yar yihiin baat marka way jiraan bay macnaheedu tahay marka inaad maqli weydo macnaheedu ma aha inayna jirin waynu baranaynaa intaa intii ka dambaysana aad baad u mahadsan tahay waxaynu si kale cadaynaynaa ma balba mise waatajeedeynu waa intaas aad baad u mahadsan kale aan kuu sheega walaal waa sax weyaan adaa mudane ma taas waxaad kala cadaynaysa maahan u malaynaya waa rag aad siyaasad ahaan diidan tahay oo waxa weye waxaad xageebe xilkayaan siyaasadxilkayayaan waa kuma maxaan ku horta hadalkaagoo aan kuu sheeg hadalkaagoo dhan ba wuxuu iskaga badan yahay inuu daaroodku cadow ku yahay reerkiino oo waxa weye wuxuu iskaga badan yahay daaroodka oon la dagaalan ogaadeenka marad cayda iyo marad geriga cayda iyo adiguna cuqdad kugu reegtay baad qabtay maalkaasaad iskaga dhufsatay maalin mashiirteenku ka hadlay maalin wuxuu ka hadlay ogaadeenka maanta geri dabadanalkaasaad sirgeygeysa xisaabta waariya inaad anugu maba xisaabiya waxay ku hadlaan dadku waxay ka hadlaan maarag maba xisaabiyaba laakiin mar dhowiid bay hawiyanka hadlay iyagana miyaa necba waa hawiyaha reerkiina kula fahmila oo waa walaaladeena sheegtahay way kula fahmi laayihiin cayda ka daayo hawiyuhuna waa dad walaaladeen oo qadaad weyn iyo waxaad ku sheegtaan waa ceyb weyaan waa rag kula dhasho xooggaaga waa run inaad intaa ka dhaadhicisana waa arrinaan soo dhaweynayo midda kale waxa weye dadkan aad u aragtay inay cadow yihiin daaroodka adduga maskaxdaada aad ku bixinayso nin dhalinyara waxaad niyadaada ku boorgaraamiso weligaa go-aanka maskaxdaada dadka kalea kula xisaabtami dad adugu go-aansatay ninka inuu sidaa u arko i weydii aniga ma u aragtaa igu dheh maya baan ku leeyahay ma fahm waa dad nasaba la yaqaano magac leh soomaaliya soomaalidu laba mid bay kasoo bilaaban taddaa kuu cadaynaya soomaalidu labay kasoo bilaaban waa somaale iyo sab bay soomaalidu kasoo bilaaban somaale waa somaaliya intuu dalay sabina waa intii kasoo hadhay marka daarood waa dadka milgaha iyo magaca le weyn anigu ma dafiraya xaqiiqdooda iyo taariikhdooda iyo waxay yihiin sucan ma fahn soomaalida anugu arayga waa kugu khilaafsan oo somaale haddaad tirahdo waa soomaali somaale waa qayb ka mida soomaalida waa waxaan ku ogahay laakiin anugu daarood baan ahay somaale ma yihiin nin anigii baaba ku leh hadalka fahm walaalo soomaalidu ma aha somaale keliya waxaan kuuli soomaalidu waxaan kuuli iyala dhegeysa walaal soomaalidu kuma odhan waa somaale keliya waxaan kuuli waa sab iyo somaale somaale waa intii uu dalay somaale iyo caruurtiisa sabina dee waa intii soo hadhay marka daaroodku sab buu ka mid yahay waana dad magac le oo sharaf le oo malgelo la yaqaano adamay fahn lay sabtu waa dad kale walaal waa sabtu waa dad kale anagu daarood ismaaciil baa lala yihahda waxaa sabna ma nihin oo marka soomaali daarood ismaaciil baa lala yihahdaya muran dheer ayna gelina aynaka saarin tubigeeni aad baad u mahadsan tahay waynu iswaraysan doonaa marar kale waan kaaga mahadcelinaya wadaa mudan walaale laakiin ereyga soomaaligu somaale macnihiisu ma ahan waa erey soo maal wey waa soo iyo maal inaadwaxaas waa ceeb walaaldad baad isirkoodi doonaysaa inaad dhegeysa dad baad isirkoodi iyo abtirsinkoodi doonaysaa inaad tiraahdo wax jira maahae soo maal baynu ka nimi waanoo ku idhahdo daarood wax jira maahae daar iyo ood buu ka yimi waa daar iyo ood markaa wax jira maaha waa qalad waa qalad inaan ku idhahdo caynka waayo adugu waa abtirsiimadaadi waad gelaysa ade kuwan kalena waa qalada dabatoodu inaad saasoo kala tiraahdo may fahn marka adiga laftigaagu is yara qabo aadna waad umaadsan tahay ee abti adeer xaashimarow
برين الله يا سيب برين رجع بقسكي وعاب ها هي عاوز إيش قصي حاضر عاجع عمره ولا بديني برين بنسوي عن صورة استنى ناش إن شاء الله استغفر الله استغفر إن ويا عزريول بليس سوق أبو هذا عمر مي هذا عمر مي فسوق أبو ناي هينو سوق بجيبي عاجع عمر بينو سوق بجيبي نيجي برامج يا عمره انت تبحث صلى الله عليه وسلم ما وقصوا قبنا يا ولد ولا وقصوا قبنا يا هي السلام عليكم. وعليكم السلام. دولو أضمن هو سلامي. إسرائيلو. عبد ولي هباني حسين عارف صوقه وقولي ويا ولا لهم صوقه من دونه هاي. وشو إسرائيلي؟ وحاترجعي كون بولي جاي ما مغلين. والله ما مغل والله فيسبوك أي وارس. لين كل شيء الميت. هذا هو هبر شعلون لانجابا. والو مقلي سيده غري كومبو لاندهرا وا غري كومب يا هارتي كومب مع كبلو لحماها سيده اورن كرتا ما مقلين اني ودك الصومالي ويتي ددك الصومالي غبر شعله وي يقنان ميل كستي جوغان ولي غبر شعله كليا ما افكير يقنان انت افكير قف خلاص اقدر اجيسو باي قولنا الله قف خلاص افكير غبر شعله قوا الله سيده افكار له هذاك باي قولنا الله خلاص افكير غبر عقوا مرة إسكبت أنا مرة هورشت علي غنان حتى اللغد ذي اللي هتدو ذي غنان مرة قطتكم حي قريب قذبت وقال أنا أيها أقرم وعين قلت ويدين أنا هي ويدين وحانكو شيق قريكم بواد الله يقانا وادعي كرتاقل وحاتري قبيل كستو محالة إرادة كونفورة ما ميركست الدقوالة يقانا قبيلة باكرتا أدى محالة إرادة أدى قدد أدى أدى نقون تاسمة أورن كرتيت isaaq qudhadooda qabiilaha jirta ma aan dhawaad aan maqlay ama Soomaaliland ba ma faantay oo waligaa aan maqlin marka la yaab ma laha laakiin gari koombe waa dad la yaqaan meel fog ba ma baa gari koombe waa halka hoose waa harti koombe gari koombe weeyaan aan Allah ma hartiga dambu la walaaliye intaas uu la simay hartiga weey ma aha kabla la kasoo tag hoos weeyaan ba waa gari koombe ya harti koombe weeyaan maya maya degays mar hadduu hartiga weyn la simay yahay anigu hartiga weyn waan naqaanaa hartiga weyn ee la sameeyay maxaa qariyeysaga waxaan qariyeey waan maxay adiga maqli cid qarsoon ba mada qarsoono ba gari koomba I don't know sta maqli weysay walaalo wallahi meesha aan ka yimid waxa lagu yaqaanaa bahalaha lagu yaqaanaa gari anigana waan isheegay dad kaaga sheegayniyad dad magar waa qabiil weeyaan waan horta eegdee madad deegaanada ku nool ba qaras fahmay ma aniga been sheegaya waa iska adduunyada xaalkii ayadu wada taqaanay inaan la aqoon ugu magara de qabiila badan ba jira oo aan ba qudhadeeda noqon adaan maqla laakiin ma dhaho ma maqlin oo ma jireen baan iraahda qabiilkana ma jireen waligaa ma maqlin yeesu ka soco waa qabiilo badan ba jira oo aan la maqlin adigu waligaa madigaan ma maqashay madigaan ma maqashay ani madigaan hadda igu horeysa madigaan xagaana ka aqoon madigaan waa waxay bidigaan ee qabiil yaqtiidii ku kaaso dhan bidigaan de warar aad u caano may lama yaqaan adda ay ugu horeysa dadkana markaan u sheeg waxa yiraahdo ma midgaan ba leedahay may baan ku jiraa qabiil gaara oo xaqaadiga ummad digan la yiraado subhanallah may ku aw sheeg waxa dadka waa aan ku dhaw aad baa loo yaqaan waliba ku dhaw waxaan ka ku jiraa adna u sheeg ay ku kala u sheeg gari koomba waa qabiil aan weeyaan daba taas you should know yourself talabaad waxaan ku sheegay ciiso maantana waxaan ku arkay adigoo ka sheekeynaya ama faantay ole ee maxaa la yiraa siyaasada Soomaaliya siyaasada Soomaaliya maxaa ugu mashquulaysa Soomaaliland ka hadal Soomaaliya ku mashquulin waa go'da intaas oo sano ayaa calan gaar qaadatay madaxweynayaashayada ku mashquulin Xasan Sheekha ku mashquulin farmaajo kuwa iyaga aan kala doorna ki noo yimaada ka kale ku mashquulin Soomaaliland ku mashquul ciiso waayo waxa la hadashaa markaas aan heshiis ka kala saxeexanaynaa ninkii leeyahay Faarax Macalin ee Kenyaanka Allah hadalo waxa ku tiraada wariyaha Faarax Macalinow kiniyan ba tahay
Soomaaliya iyo Soomaalida arrimahooda ka bax. Weliba isagu dowlad la aqoonsan yahay eg oo kiinil eedu ka socdaa. Waa gef iyo meel ka dhac inuu arrimaha Soomaalida ka hadlo, isagoo kiinyaana oo aan Soomaaliba ahayn oo quruna oo kiinyaankii gaalada u badnaaya. Eg, waa qalad. Anigu Soomaali baan ahay, laakiin waddankaygu waa Somaliland. Soomaalida waan ka hadli karaa. Waa dadkii anigu aan wax ka dhigay ee dowladda u sameeyey ee system wixii baan ilaalinayaa, wixii awoogey sameeyey, wixii awoogey sameeyey baan ilaalinayaa. Isla yay duwin, yay jabin, yay dhicin, waan idin koolkoolinayaa. Hamoodin inay ceeb kale tahay waxaan ma fahmin. Marka ninkaa badowga ah ee aan Soomaalina waxba tarin, xitaa ehelkiisuna tarin, idqaale mooyaane, maalinta uu bannaanka uga baxo ee halkaa fadhiisto, aniguna waan ku qasbanaynaa bannaanka uga baxo, ma fahmin. ciiso riyolow, adi horta soomaalinimadii waaba diideysa, maxaaba soomaali ka hadasha? Soomaalinimadii waaba diiday. Laba meesha waxaa taala. Adi mar waxay leedahay qadaadooyin baa tahay bay leedahay. Naagaha maanta kuu riyaaqaya iyo Xasan Sheekh sidaas iyo waaban ka yaabay waa bilaadhig bay ahaayeen, ma fahantay? Ani kuuma ogoli inaa Soomaali oo dhan madaxweynayaasha iyada oo dhan Xasan Sheekow Sheekh Shariifow kullu waa madaxweynayaashayada. Kii kusoo fadhiisanaya welcomeka adda jooga welcome, annaka ina quseysa, laakiin yuu adigoo ila qadaad weyn baa tahay, ma fahantay? Marna inaa tiraadi Soomaaliya iyo madaxweynayaashoodan ka hadlaya. Ciisow iskuma helaysid kala jooji Soomaaliland ku ekow. Walaalo aan isku sheego waxa weeyaan adigu inaad caalamnimadaada iskaga ducaysataa ku wacan dadkan Soomaalaha iyo Soomaalida iyo kulaynan baa tahay. Aad baan uga xumahay ereyadaa kugu odhan maayo. Waxaan se ku leeyahay dadku waa isku mid, luqad baa lagu hadlayaa, wadamada way kala duwan yihiin. Deegaanna waxaa bilaabay kuwa Kenya ka soo hadlaya iyo Ethiopia ee farmaajo ka hadla haddana iyo Xasan Sheekh, kuwaasaa bilaabay, kuwa kalena way ku darsameenun. Marka sidaa u socdo hadaad xidhayso waxaad ku tiraahdaa marka hore kuwa Ethiopia halkiina joogo Ethiopian noqda, ha ka hadlayna Soomaalida arrimaheeda. Kuwa Kenyana halkiina joogo Kenyan noqda, ha ka hadlayna. Markaasaan ana aqbalaya inaad safkaa raacisto. Qofkii calanka madow calanka bluga aaminsan aa ka hadlo, laakiin not you. Adi calan kala wadata ajnabi baaanigu weyn horta caqliga dumarka igula xisaabtami. Calan bluga nin aaminsani ma jiro. Faarax macalin ma aaminsana calan bluga inay calanka kenyu aaminsan yahay. Waana kenyan, isaga afkiisa kasoo qaad. Anbaa aaminsan aniga minka warsama ayaa aaminsan oo hoos jiifa calanka bluga aan kuu sheegay. Adiga kuma ogol inaad ka hadashid. Dee haddaba aniga iyo isagu isku mid baan unahay, isaga kasoo dhaadhici yaziid labada iyaduba ma ogelin calankaaga buluuga. Haddana waan ku walaal anaga daadaba muranka bila caleyk yeenaa saxiijini muranku ceeb weeyaan raggaa kasoo dhaadhici baan ku yidhi, markaasaynu wada hadlaynaa. Okay, anyway, sheekada Soomaaliya ka hor baan ku oran lahaa Ciise oo macasalaamana. Si fiican bay u fikiraysaa wallaahi, waa xaqiiq weyn. Anigu Soomaalilandar baan ahay, waddankaygu waa Soomaaliya, dadkaygii baa jooga, waa dad dhul ceeb ma laha inaan wareegooda ka taliyo, kala hadlo, wuxu sheego. Hadda laakiin mid isku xuquuq baan uqanahay aniga iyo ka kenyaanka iyo ka ethiopianka dhammaantayaba. Fadhow, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaykum assalaam ciise iwran. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad waxaa ka hadlaysay inamadaas maydka foosh xun oo facebook yaalla arrinta aad iyo aad ka hadlaynay dadka oo dhan ina tacsidaa weydirayee. Mar labaadka waxaan isweydiinaynay su-aal ah, waxaan anugu yaraanta idin maqli jiray geri reerka liyaada ma maqal horta geri wax liyaado, laakiin dad dadka cuna baan maqlay oo laigu sheegay markii dambe laigu yiri waa abeyuuris geri bay galaan. Gerina saan ugu haystay markaa bahal dadka cuna sida orbalka oo kale, bahalka kale, waraabaha oo kale ayaan un waxaan maqlay walahi geri waa reer Soomaaliyeed. Ya anigii baa dib isugu naxay wixii aan aaminsanaa gerigii hore laigu sheekeeyey iyo waxaan iminka soo baxay laba kala duwan bay noqotay. Dabeetana dad badan oo aan wareystayna waxay igu aadeen wallahi saasaanu moodayno isku mid baanu ka noqonayba daacad bal ku soco. Markaasoo iminkana iyagiyo wax cunay baynu maqlayna geriga wax cunay, bal haddaadu waa caqliyadda noocaas bal ku soco. Thank you.